السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعنا ونحسن دعوة ديال كسر دواء دور بهين تسيتي ورك وحيدين لسعسين يعني جوا سجل سين حسن محمد قد بدأ وجود كورونا وحاكم ذا ما ذا حدا قرن كأو وجوه ريم ما ذحين فرماج أو قاتل تلال كورونا فيروس ميت كم ذا شعب كتولين كهوس مادة مجال ذا شهر أو ولا حكم موجي بيلا أن صفة سرتي مامل كونفور قبل سوماليا أو كهر يمد مشروع أي كلاس حدين دولة سوماليا يمد ويورو guddiga gurmadka dawladda Soomaaliya magacowday oo gaaray gobolka Gedo madaxweynaha galmudug oo kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wasaaradda dastuurka oo shir ku soo xirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka wasiirka awqaafta dawladda Soomaaliya oo ka waramay kulan uu kaga qayb galay wadanka Masar qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka waxa idin la socodsiinaysa anigoo sagaal siman Xasan Maxamed ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxda qaranka oo ugu horeeyay madaxweyne farmaajo ayaa qaatay talaalka xanuunka coronavirus waxa faahfaahinta warkaas inoo haya daacad madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo oo qaatay talaalka cudurka COVID-19 ayaa adkeeyay mas'uuliyadda adag ee shacabka iyo dowladda ee naga saaran samatabixinta caafimaadka iyo nolosha dadka madaxweynaha ayaa xoojiyay walaaca ku aadan in ay yartahay feejignaanta shacabka soomaaliyeed ee cudurka iyo helistiisa ku sii kordhisa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya fuusiye abikar nuur ayaa shaacisay talaalkani uu wax badan ka bedeli doono xaaladda COVID-19 shacabkana ay ugu baaqday inay qaataan talaalkani assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu faadumo iyo dhammaan meediyaha waa mahadsan tihiin talaalkan waqti badana laga soo shaqeeyey waa la soo xaqiijiyey wadamada ma joojinin yurub intooda badan ma joojinin xaqaday geliyeen hase yeeshee waxay ahayd looto qaas ah oo la ogaa oo la yiri ha la hakiyo ma aha in la diiday laakiin baaritaan maadaama ay dad ama dad dhinteen ama dad laga arkay calaamado oo xinjirihii ma aragtay oo dhiigii xinjiroobay waxay ahayd haddana waxaa la sameeyay guddi dadkii ansixinayay talaalka oo ka shaqeynaya WHO ka helayay go-ahadka waa la fariistay waxaa la yiri calaamadaha dadkaas u dhifteen looma xiriirin karo AstraZeneca shirkadda waray soo saartay guddigii waa la soo saaray oo WHO annaga waxaana loo xaqiijiyay inuu safe yahay aan isticmaali karno shalay timid waadna u jeedaan inaan isku dirno waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno dejinna waxaanan safe ahayn idinma horseedeyn qof walba nafta waa jecele waxaan rabnaa in bulshada aan badbaadino in bulshada ilaahay kasoko yacni dadaalkana la faray in talaalka kaliya lagu ekaanin afka la xirto la kala dheeraado gacmaha la dhaqdo la is ilaaliyo meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo dadka cudurrada raaga iyo dadka waayeelka oo nugul la ilaaliyo madaxweynaha ayaa ku amaanaya xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha maxamed cabdul madaxweynaha ayaa ku amaanaya xukuumadda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen roble adkeynta ay ku bixisay talaalka COVID-19 oo soo gaarta adkeynta ayaa tilmaamay muhiimadda uu leeyahay wada shaqeynta xoogan ee ka dhexeysa guddiga heer federaal iyo xakameynta cudurka COVID-19 iyo guddiyada heer gobolad iyo guddiyada heer dowlad goboleed taas oo aasaas u ah daadejinta adkeynta caafimaadka ee lagu jahaya cudurka safmarka ee koronaha maxamuud daacad raadiyaha telefishinka city jawhar shacabka mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada jawhar ayaa walaac ka muujiyey biyola-aan soo food saartay waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya zekilof deegaano ka tirsan dowlad goboleedka rishweyle ayaa xilligan waxaa ka taagan xaalada nololeed ay ugu horeeyeen biyola-aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi tuulooyin hoos yimaado magaalada jawhar ee xarunta dowlad goboleedka rishweyle ayaa dadka ku dhaqan ay soo sheegayaan in ay soo wajahday xaalado biyola-aan baahsan waxaana qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay biyaha ka doontaan magaalada jawhar biyihii webiga oo ay isticmaalayeen ay noqdeen kuwa aan la isticmaali karin biyaha aan cabno waxaan ka doonanaa magaalada tan jawhar aan ka doonanaa ceelka farjan aan ka doonanaa qofkii gaari leh gaarigi ku doonta iyo qofkii dusha ku doontaba labadaas nooc ayaa loo kala adeegtaa biyaha loo doontaa
waxaan u baahanahay marka maadaama dhibaatooyinkaas ay noqdeen wax nagu soo noqnoqonayo ina aan helno dad naga saacido anixii waxay dadka yiraahdaan anyax biib korankora reeb anyuxu meeshii hal saac u taagnaado wuxuu ku reebaa ukuman halkii anyax keligiis halkii mar wuxuu dhali karaa kun xabo ukuman ayuu dhali karaa kunkii xabo ukumanka ah marka ay soo dilaacaan dhibaatooyinka ay geysi karaan dadka ay wada dareemi karaan marka anyaxii wuxuu reebay korankaradiyo reebay korankaradna aad ay u dhib badan tahay waa midan bii weynin oo meesheeda ku boodboodayso lunkiina saameyn u geysanayso hadda waxaan uga cabsi qabnaa hadda guga lunka aan abuurayno asaate haddan waxa waa hal ceel aan ugu yaal ceelkani dhannaan waa kakooto biilaan waan haashay ku biyihiini waxaan ka duninay magaalada waayo gaar dameer aa la qaadaa aa laga doonaa waxaa ku imaanaa fuuskadii 45,000 oo shilinka soomaali ah asna u imaanaa as inta ku imaanaa biyihii hubigina waa cagaartay malcaabo kareb taasaan ahaasha maanta aadaas nuu saameeyo kuwii oo biyaha keeri ayaxaa ewer ka dhigi kuwii biyaha keeri oon ka celinin ayaxiyaa baa qaad wax hadda oo guryaha oo nuu yaal malaha waxaa ku yaalay qaar briisa ku yaalay qaar waxaa ku yaalay kamaygeli qaar waxaa ku yaalay nyaanyo digir ewer iska dhigi zakariya cusmaan cabdi raabiya ay telefishanka sati jawaar maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa ka hor yimid mashruuc ay kala saxiixdeen dowladda soomaaliya iyo midowda yurub wax faahfaahinta warkaas inoo haya cumar guux xilliga dhowaan dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo midowda yurub ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhismaha magaalooyinka maamul goboleedyada dalka ayaa arrintaasi waxaa qaadacay dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wasiirka wasaaradda howlaha guud dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid aan dowlad goboleedka koonfur galbeed deegaanadiisa aan waxba laga siinin waxa uu dhanka kale tilmaamay wasiirka in dowlad goboleed ahaan iyo shacab ahaanba reer koonfur galbeed aysan u cuntumin heshiiskaasi ay kala saxiixdeen midowda yurub iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya kaasi oo lagu dhisayo magaalooyinka maamul goboleedyada dalka mashruuc ballaaran oo loogu deeqay ummadda soomaaliyeed oo ay maalgelinayso midowda yurub oo runtii mashruuca jidadka soomaaliya ku magacaaban mashruucan oo runtii baaxad xoog leh meel kasta oo bulshada soomaaliyeed arag ka hirgalay oo in laga hirgeliyo qorshihiisa ay tahay dowladda federaalka iyo midowda yurubna ay saxiixeen fulintiisa runtii waxa weeye arrinkaa isaga ah waa mid u cuntami waayey bulshada koonfur galbeed iyo ka dowlad ahaanba maxaa yeelay horumarkaa intaa leeg maamulada kaleeto oo walaaladaanada ka hirgalahaya guud ahaantood haba loo kala badnaadee inaan waxba kaga xusnayn koonfur galbeed runtii oo annaga naga horreeyey mashruucan bilaabistiisii iyo qorshihiisii laakiin marxalado badan oo jiray aan kaga wada hadalnay kana soo jeedinay inay dowladda federaalka aana dib ugu noqoto qorshaha barnaamijkan midowda yurubna uu ay laga maarmaan tahay deeqdaa ballaaran ee la bixiyey in bulshada koonfur galbeed ay qayb ka noqoto runtii hawsha iyadoo saas aba maqalay inay la saxiixay arrinkaa isaga marka waxa weeye hadalka anagu waa cabasho weeye cabasho aan u jeedinayno kow dowladda soomaaliya laba midowda yurub midowda yurub oo runtii horumarka iyo waxqabadka iyo kaalmada umasha soomaaliyeed lafdhabar u ah bulsho ballaaran oo koonfur galbeed ah inay shacbiga anagu u cuntami waayey inay intaasu iska dhex arki waayaan oo horumar ah oo jidad ah oo laga samaynayo marka arrintaana aan in badan anagu ka cabannay oon soo jeedinay laakiin aan naloo joojinin sidaa darteed waan ka cabanaynaa
waxaan ka codsanaynaa dawladda Soomaaliya iyo midowga Yurub inay arinta iyada ah dib ay ugu noqdaan oo wax qanciya dawladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed oo kaalinta ku aadan Soomaaliya loogu deeqay inaannu helabaan rajaynaynaa oo aan maanta shirka internet u qabtay anigoo wakiilka shacabka Koonfur Galbeed iyo xukuumad ahaanba iyada soo dhaxda marahayaan nimid ilaa intaas ilaa hadda waanu kala hadlaynay saaxiibadaana dawladda federaalka ah runtii waanan u jeedinay cabashada iyada ah haddana heer waxay gaadhay markii la saxiixay in annaga waxa weeye shacabiga annagii iyo wixii aan anagu kala hadlaynay waa annaga laftiga annagu dib uu noogu qarxo oo aan suurtagal noqon karin in laga aamuso marka dawladda federaalka inay iyada ay dadku cadaalad qabiso iyada laga rabaa oo ay xuquuqaha u qaybiso oo ay muraayada la iska wada arko waxtarka la iska arko annagoo aanan xasidaynin walaalahaan annaga kaleeto waxa ay heleen raalli aan ka nahay in horumarkaas ay helaan yaan haddana waxaan doonaynaa inay midowga Yurub dib isugu noqdo dawladda federaalka ay codsigaas xoojiso in Koonfur Galbeed mashruucan ayna ka qatanaanin runtii waxa weeye Koonfur Galbeed waxa uu la gudboon annaga hadda siyaabaha qaarkoodna inaan u hadalo oo midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dowladnimada Koonfur Galbeed saldhig bay u tahay inay arinta iyada ay mar walba u taagnaato oy hormuud u noqoto dowlad wanaag iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedku inay isku xidhaadaan waxa weeye hormuud bay u tahay laakiin hormuudka ay u tahay haddana Koonfur Galbeed ma akhrisan karto mana aqbali karto inay taa iyada ay ku xaqirnaato Umar Guux Raadiyo iyo TV City Jowhar bal imikana aynu eegno gudiga dhawaan la magacaabay iyo gado wafdi ka socda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro xildhibaano iyo xubno kamid ah maamulka gobolka Gedo ayaa gaaray magaalada Garbahaare ee gobolkaasi Gedo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Gedo oo wafdiga halkaasii ku soo dhaweeyay ayaa sheegay inay u yimideen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanada gobolka Gedo gaar ahaan xaaladda abaareed ee halkaasii ka jirta wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Qadiij Maxamed Diiriye ayaa ka warbixisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka iyo gudiga qaran ee gurmadka degdega ah dadaalkaas ay sameeyeen waxaa laga jawaabay xaaladda bini'aadnimo ay ku sugan yihiin dadka reer Gedo ee biyo la'aan soo gaaray waxaa si gaar ah wasaaradda gargaarka isfaham iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyaa inaan u fududirno qurbajoog Soomaaliyeed oo iskugu tagtay oo ku nool dalka Mareykanka magaalada Minneapolis ay iskugu tagtay hay-adda Strong Together oo dadka Soomaaliyeed ee geeyiga Soomaaliyeed ku nool inay gacan siiyaan duruufaha ay ku sugan yihiin ay la qaybsadaan madaxa hay-adda Cabdi Shakuur ayaa noo socda sidaan si lamid ah waxaa loogu gurmaday oo ay gacan naga siiyeen abaartii duufaantii gaati ee gobolada Waqooyi iyo dadkii go'doonka ku jiray ee kunka qoys ahaa ee aan gaarsiinay magaalada Xudu ee gobolka Bakool Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta Strong Together waxay kaga qayb qaadanayaan qarashka biyo dhaaminta $100,000 jeerkii ay ka soo bixiyeen iyo garashadii ay garteen ilaahay ha u barakeeyo ha u laba jabaaro Cabdi Shakuur iyo tiimkiisa dhammaantood annagana wasaaradda waxaan leenahay shukran jaziilan gacantii ay nagala geysteen gurmadka xaaladaha bini'aadannimo dowladda na jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo waxay ugu deeqday $100,000 oo biyo dhaamin ah waxyaabo nugul baa jira shalay waxaan wasiirka ahaa wasaaradda dhalinyarada isboorti waxaan ku qaylin jiray
بقول كي بتضبعتن اللي عطاتني شن هي إنك بدنا وبه سبورتي أه دتك سوماليا ده نموع ورموي سياسة ده هلا قدا دولة فدرالية كي دولة قبلها دي ده يقبل كبنان ما أنت وحكسي نقول أرمى بني آدم نمو يوزارة دانجوم مرة منو إنتان إن أي سياسة ساميش قف دمير لنا ما بقى حالة بني آدم نمو إنو سياسة دي عد الله عدي وحكا جيسن كرتا أيا وحكا جيسنيس madaxweynaha galmudug ayaa kulan la qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo beesha caalamka waxa faahfaahinta warkaasi ino haya daacad madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ahmed abd kari qorqor oo maalmihii la soo dhaafay safar shaqo ah ku joogay waddanka turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah muqdisho waxana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay xubna ka tirsan goryaasha dowladda maamulka gobolka banaadir iyo qaar ka mid ah odayaasha wax garadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay safarka madaxweyne qorqor ugu maqnaa dalka dibadiisa madaxweynaha wuxuu hoggaaminayay wafdi ballaaran oo isugu jira golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada iyagana si nabad ah ayay ku yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxana elboor ku soo dhaweeyay labada gole ee dowladda federaalka iyo labada gole ee dowladda galmudug ee sidiiran oo soo dhaweyn wanaagsan ayaa ka dhacday elboorka ee maalmahan intuu shirka socdana ee madaxweynaha waa ku sugnan doonaa magaalada muqdisho sida ogsoon tihiin ee galmudug ee waxay ahayd gogoshii lagu baadigoobay inay ummada soomaaliyeed ay ku diirsato doorasho 2021 ayagaas ayada sabab u ahayd sa ogsoontiin dhusmareeb 1 2 3 4 iyo tan haddaba waxay diyaar la tahay inay kaalin weyn ka qaadato dalkan siduu maxaa la yiraahdaa uga bixi lahaa xaaladaha murugsan ee hadda lagu jiro dhanka kale axmed cabdi kaari qorqor ayaa kulan la qaatay ergi gaarka ah ee qarmada midoobay u qaabilsan arrimaha soomaaliya james iswaan qorqor iyo ergi gaarka ah ayaa ka wada hadlay dadaalada beesha caalamka ugu jirto qabsoomidda shir lagu dhameystirayo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan heshiiskii 12-kii Sebtembar ee sanadii 2020 ee Muqdisho iyo shirkii guddiyada farsame ee Baydhabo ku soo gabagabooyay 16-kii Febraayo ee sanadii 2020-kii Maxmuud Aad Radio Television ka City Jawhar Wasaaradda Dastuurka ayaa Muqdisho ku soo xirtay shir looga hadlayay arrimaha dastuurka waxa faahfaahinta warkaasi ino haya Zaki محمد أبو قرزبيل أجاسمه قد وزارة الدستور كحكومة فدرالك الصومالية أصو حريك كلهم وضعتشي دبو أغيستا سدحات الدستور كملقات كأدالك الصومالية أجاسمه يا شيء إن كلهم كلي وأها مد دبلو إيغي أي تهي مد دستور كلوغو حوكيني يسيدي لوغو وضعتشن لها هلكا ومرا يدستور كقبي خرالك وحانا أجازم الزبير oo sheegay in ay jiraan qodobo u baahan in laga wada xajoodo in meesha la soo gaarsiin waxa la dhigi karaa waa 90% shaqo la qabtay waay inta hartay waa 90% ama 90% iyo xoogaa ayaa hartay oo ay inta badan u baahan yihiin qodobo dastuur ku jira ee u baahan wada xajood siyaasadeed in laga wada galo laakiin arrimihii farsamada oo idil oo aan in badan u baahnayn wada xajood siyaasadeed in laga wada galo ay u baahan tahay kaliya inay quwara ka shaqeeyaan aad iyo aad ayaa lagu shaqeeyay waan lagu guuleystay marka hawl la soo qabtay inta la eegna waxay mudan tahay in ay yeelato meel lagu soo afmeero ama lagu soo gabagabeeyo si qolada soo socoto ama mudaxileedka dambe ee soo socda ay halkaas ugu sii ambaqaadaan ay ka faa'iideystaan hawshii quruxda badan la soo qabtay ee la keydiyay iyo hawsha dhimanay inay meesha ka sii wadaan oo hadhow la isku daro si aysan waqti dambe oo horle ugu lumayn iyo dhaqaale horle ugu lumayn
howlihii lagu soo daalay ee shaqada fiican ee qurxoon laga qabtay. Taas darteed ayaa marka waxaan u sameynaynaa la tashiyooyinkii u dambeeyey bacdama aan mataqaanaye la tashiyooyin badan lasoo yeelanay qolyihii hore, dowlad-goboleed lasoo yeelanay, bulshada reerka lasoo yeelanay. Shirkii ugu dambeeyey aan isugu imaanayna ee ahayd November 2020 ayaa waxaa lasoo bandhigay nuqulkii 2aad qabyoqoraalkiisii si aragti ay ugu yeeshaan. Aragtiyooyinkii lasoo qaaday xilligaas ayaa waxaa ka dhashay nuqulkii 3aad oo lasoo saaray December 2020. Wuxuu ku dhisan yahay aragtiyooyinkii dadka iyo qeybaha kala duwan bulshada iyo dowlad goboleedyada aynu kusoo ururinay ee gaar ahaan arrimaha farsamada, arrimaha wadaxaajoodka diban isaga dhignay, maadaama in badan ay ka dhaqaaqin howlo qaarkoodna laakiin cilmi baaris mugle laga sameeyey, laakiin ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro. Wasiirka Awqaafta dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay waddanka Masar. Waxaa mar kale faahfaahinta warkan inoo haya Cumar Guux. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa shaaciyey go'aannadii ka soo baxay shirweynaha caalamiga ah ee arrimaha Islaamka inay ahaayeen kuwa wax ku ool ah, isla markaana ay higsan doonaan golaha sida uu sheegay. Wasiirka ayaa dhinaca kale shaaciyey inay dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay kulamadaasi ay kala hadleen, si gargaar ahna ay kula kulmeen magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kuwaasi oo quseeya arrimaha Soomaaliya. Waxaana dhanka kale sidaasi oo kale uu shaaciyey wasiirka inay kulamo kala duwan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Masar, oo ay ka mid yihiin wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta waddankaasi Masar, oo ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu ku jiro. Waxaan waddankan Masar u nimaday sumad aan ka helnay una jirna darteed, waxaana nagu soo dhaweeyey airportka magaalada Qaahira safiirka dalka Soomaaliya ku jooga waddanka Masar, Safiir Ilyas iyo tii uu hogaaminayay. Intaas dabadeed waxaan ka qayb galnay, halkaan uga qayb galnay shirkii shirweynaha ahaa runtii caalamiga ahaa ee looga dooda iyo afar looga hadlaya arrimaha diinta iyo iskaashiga iyo wadajirka iyo diintu inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn runtii diinu salaam bay tahay. Intaas dabadeed shirkaasi runtii waxaa isugu yimid wufud kala duwan ee beesha caalamka ka mid ah, wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta iyo runtii wakiilo fara badan ka soo qayb galay halkan. Shirku wuxuu ahaa shirkii 1900-aad, ma ahayn shir bilow ah. Waxaa xusid mudan in wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu ay tahay markii ugu horreysay in halkan ka soo qayb gashay. Shirkaas waxaan ku lahaynay khudbad, runtii khudbad oo dadanku waa daawateen ayaa maaragtay halkaas ka jeedinay inuu kulahayn. Khudbadaas dabadeed waxaa noogu barbar socday shirku 3 bisho oo halkan ka socday inaan si gaargaar ula kulmaynay wasiirada dhankeena ah oo runtii xariiro wanaagsan horena ay u jireen, haddana la sii adkeynayay. Ustaad Doctor Axmed Tayib Sheikhul Azhar sidoo kale waxaan la kulanay wasiirka dhiggeyga Mukhtaar Jumca oo marna la casheynay shir gaara ee albaabadu u xiran yihiin labada wasaaradu. Runtii Xuseen aad u hadalnay wax badan oo wax ku qool ayaan isla meel dhignay. Waxaan ugu la wehlinayay shirkaasi safiirka Soomaaliya Safiir Ilyas oo runtii in aad iyo aad uu qiimo badan u mahadcelinayna. Intaas dabadeed waxaan la kulanay oo maaragtay wax badan aan isla meel saarnay gudoomiyaha baarlamaanka carabta, baarlamaanada carabta runtii, oo nin aad u qiimo badan ah Caadil Cabdiraxmaan, oo isuguna runtii wax badan aan ka wada hadalnay. Runtii waxaa cusub mudan shirkaasi khudbadeena iyo inaan fariintii iyo tusaalihii iyo salaantii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka injineer Maxamed Xuseen Roble inaan salaantoodii iyo talooyinkoodii aan meel walba aan gaarsiinay. Runtii wax badan aan ka wada hadalnay,
ugu muhiimsaneed in waddanka Soomaaliya waxbarashada la siiyo anagoo muhadarino minxada ay dhiibaan dowladda ugu minxada badan inay tahay ayaa maaragtay filayaa intaas dabadeed isuna warbixin dheer ma siiyey anaguna waxaan ka dalbannay waxyaaba fara badan oo waxay lasii jireen inay sii labadlaabaan iyo wax cusub sida tababarada todobada iyo aimada iyo runtii in khibradaha ay leedahay jaamacatul azhar shariif in uga faa'iidayso ficlan waxaan si gaara ula hadalnay aniga iyo safiirkuba iyo wafdiga nala socday waxaan si gaara ula hadalnay dhibaatada karoonaha ee waddankeena kusoo astaamaatay sidii garab istaagi lahay noola kacansi lahay waxaan kala hadalnay maadaama bil ramadaan ay nagu soo socoto ummaduna abaaro fara badan oo jiraan waddankeena ay xoolakeeyey gaajo iyo oon iyo haraad iyo waxbarin ay jiraan in arrimahaas waxyeele ummadda laga gaarsiin karo laga qabo karo laga qabto cumar guux raadiyaha iyo tv-ga city jowhar guud ahaanba daawadayaal warkii aad kala socoteen warbaahinta city waa inaga intaa warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo sagal siman xasan maxamed ah dhanka farsamada iyo kamerada waa yuusuf abubakar ibraahim intaynu kaga kulmayno warkankiisa xiga sidaa iyo nabadgelyo